wafti ballaaran uu hogaaminayo Raage Garad Cabdiqani ayaa maanta si diran loogu soo dhaweeyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waftigan ayaa waxaa qayb ka ah xildhibaano qaar ka mid ah wasiiradii hore ee Soomaaliland odayaal waxaana lagu hortagay meel ka baxsan magaalada Laascaanood. waftigan ayaa markii ay soo gaareen magaalada Laascaanood waxa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta soo dhaweynaysa waftigani waxaana hadaladoodii ka mid ah aan soo dhaweynay Raage Garad Cabdiqani oo aad garanaysaan asoo wasiirka hore waftigaasina soo dhaweynay Raage Cabdiqani garaadka waa mahadsanyihiin aad iyo aad bay u mahadsanyihiin garaadkana soo dhawow garaad soo dhawow haddii ilaahay maayo imaatankaaga waa ku faraxsanahay waan soo dhaweynaynaa dadkuna waa salaamayay si wacan buu salaamayay ugu horeysa waxaynu isugu nimid inaynu soo dhaweyno Raage Garad Cabdiqani in badan dalka ka maqnaa oo dalkiisii iyo gurigiisii iyo dadkiisii u yimid oo insha Allah aan rajaynayno inuu wax badan ka qabto waxyaabo badan oo jira aan rajaynayno inaan hadii Alla gaarna isu aragno wixii haatan yani gaarno aan gaar baan wada hadli doonaa wasiirka hore wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Dr. Casowo iyo sidoo kale Raage Garad Cabdiqani ayaa iyana dhankooda sheegay inay ku faraxsan yihiin inay ku soo laabtaan deegaankooda una mahad celiyay dhammaan dadkii soo dhaweeyay sheegana maalmaha soo socda inay kulamo yar la yeelan doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada waynu joogaa waynu sarki doonaa wuxuu u socdaa wadanka in badan buu ka maqnaa wuxuu u socdaa waad garanaysaan oo Raage Garad Cabdiqani Garad Cabdiqanina wuxuu caan ku ahaa nabadda iyo wadajirka ummadda iyo caan ku ahaa isaguna wuxuu u yimi hadeer inuu nabadda iyo wadajirka ummadda iyo wuxuu ahaa uu halkii uu Garad Cabdiqani ka waday inuu ka sii qaado madaxda isugu gobolka saraakiisha odayaasha dhalinyarada intay soo dhaweyso dhan aad iyo aad u mahadsantihiin waan soo warami doonaa hadda oo yar daalana haddaanu nimi marka insha Allah taala waa wada hadli doonaa wixii aan qabo iyo waxa idinku qabtaanba wad soo wadaysan doonaa markay ay noqoto hadda markii Mukhtaar Cabdi Jaamac SBC TV magaalada Laascaanood.